wixii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta waxaan taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay gobollada Soomaaliland ceergaabo, laga dhawaaqay gobolka Saaxil, degmada Shiikh, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaan horta taageerayaa. Waxaa kale aan ka hadlayaa dilkii ka dhacay iyo xasuuqa caruurta dhallinyarada lagu xasuuqay gobolka Togdheer baan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay raggii aan faray burca jiifaan, kuwii laayeena burca jiifaan, sharciga haddii la keeno way gacantayda ku keeni doonaa, kuwaas ma xaq waayi doonaan. Waxaan anugu aaminsanay inay kuwaas jannada galeen xaq u dhinteen horta, way mujaahidiin ahayn baan anugu aaminsanay shakhsiyadeeda. Kuwa maanta cadaalad darrada ka dagaalamay 22 sano hormada kaha Soomaaliland, ee maanta markay xukunku soo dhawaadeen xusbuga heleen, laleeyay hal laayo rasaasa lala dhaca woogiiba xamar tegay. Taa waxaan leeyahay xaq baa ku dhimateen, kuwa dambe dhiman doonaan way ku dhiman doonaan haddii ilaa nafta inoo daayo. Anagaana ka mid a diyaar inaan ku dhimanno, ku shudno, qalankeena toosino. Kowka anigaa kowka waxaan leeyahay dhibta lagu hayo gobolka degmada Buuxoodle iyo gobolka Lasaanood in badan baynu dhegeysan, waxaan dhegeysan karna ma hadii doonayna in qaranka Soomaaliland sii jiro. Ciidanka lagu dilay iyanka barcel lagu toogana waa isku mid labada iyo booramaba inaynu u dagaalano, ka gilgilano, qof xabad nool ciyaar loogu dhufin weyn inaga waajibkeenu saaranta war horo inu soo halgalin qalanka dib loogu halgamo. Talada gara adag ee Muuse Biixi ku yimi, anigu waxaan u malaynaya in 26 loo caleema saarayo ama jeegaan loo caleema saarayo, ma odhan karo madaxweyne Soomaaliland baa loo caleema saaraya. 14 kuma dhegeysan doonaa haddaan tala qaran la iskugu imano, wixii dhacay dib looga tashan. Muuse Biixi 26 ma xukun doonaano, nin habaro walabaan leh wallahi inaan shaq nagu xukumay iska dahargeysa habroos madka lasaano ciise musaani xukumay waa naga go'aan inaan ku dhintar diyaar baan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.